aba ma salaxaya ma haya ma haya ala xulalay waa waqti oo tah laga dhamaan baa waxa dadii tah dowla akhriyada oo tah laga baxay waqti waxa akhriya nin tah mid gabayaaga wax kishigaysa gabayaaga wax kishigay ninki gabayaa ama adibka nin kasto oo bixay ka mid dad qaar adib ma aha gabayaagu ma haya yala tah aru saar warkay nadmi la tiriyo ma gabayaagu waa dhaqan way gabayaaga waxa uu arkayaa inuu yahay dhaqan iyo iltizaam ma lagu arkaa shakhsiyad ilaana bas buu yaqaanay anu waxa uu arkaa gabayaagu inuu yahay mucallinka bulshada ala saciid al-umma waa qof wax u sheega waxa uu sheegayaa marka waa inay isaga ka muuqataa you have to practice what you preach ayaa ibaana sabuqta waxa tan wuxuu weydiiyey chaadka maxaad uga gabiyey waan qulaabaa kuule ma ka gabi shalay waaye de way iska war iska hor imanaya waa inaan maalinta joojiye ilaahay soo hay ii duceebaana ilaahay soo hay aabaan agaraacay anigu qabyaalada kuma dhaqamo gabayaabaan ahay multazima weligay atxadaa kul walba waa taxadiyaya inaan weligay qabilti weligay ma tirin mana tirin tuul ولكن ما كان مناطق هو التزام لكن سي ما كان سيدا هي سبب كان سي اي سو بادار اي كو على دايستو واكي خلداك هاي غير تاع يد كل او غباياغي سومالي ديغا الى دوايا نقطه دي لا سالو الى لا بادي لا يدي سكو ميري حدي وخي با انا درجه كو هلي فايده بلدي واه ايسان واكي حقا يغتاي أنا وحر وايسا وها سومالي كو غبيو دايان غبياغو سي سي دي ديسا ina gabal ka ilaa wax yar oo gaala tiriyo qolo u gabiya ama qolo caayo ama qolo ka soo jeeso dawladdu waa haya laakiin qof ma haya qof iyo qabiil ba haya laba siyaal bare la ol baalaha laakiin kala ol sara ninka marixaan kala ola laba ol hal marixaan waay waa dad Soomaaliyeed ol aan gabal ka taasa kala ol sara in wax la kala soocaba walaagsan wax walba ku kala cadaana ma walaagsan oo yaa qolo laba dagaalmayda aanu qaran dawlad baa la dagaal ay ku jireen dad aanu ay ku jireen dawlad ay ka sala dagaalmay oo aanu waa wax ka mid ahay wax dagaalmay marka horta dadku u soo wareysay waxay u soo hagaajisay iltizaam inaan oo ay daal ugu qaban karin inaan haysto aan garaysaa inaan ku dhaqo wado qad inaan haysto oo aan kala xalayn wadada inaan ka degin go gabayaaga waxaan waqaanaa marka ninki gabay isku deeyo horta waa inuu iltizaam waa inuu qad yeesho khalas hada waa inaan oo aad baalina qoladii la u soo yaray gabiyo qabyaalada tirin oo makarafoon ko reerkii nuu dhegaysto mara horiban ila waxa lagu leeyahay waa imsa diiba imsa qiblood baad loo tukunaysa qiblad kale dadka u tuk ko kale loo baahayay gabayaaga waxaan u aqaanaa anigu gabayaaga shacab waxa weeye qofku isuma kaa fardo waa inuu aad ka gabiyayso markaan gabiyayo ee duruuf wax ka gabiyayo waa inaan xadal ku xadaltayn karo adiga waa inaan wax waayahaaga waa inaan kuu dhawaado oo waxa hawaajistaada iyo waxaad ku fakirayso iyo waxa ku dhibaya waa inaan ka gabiyo oo markaan gabayga tiraya aad islaahdo waliyo xalay miyuu kula jirta xalay markaas waa arigii xalay aad ka gabi weydii aad ka hadlaya waa arigii xalay aad ka gabi weydii miyuu kula jugay aawe qofka oo erey waloo aan idhaahdaa waa inuu aad moodo sir aad sir kala fakartay hadda waa inuu tolobii maqlaya maqaan lahaa waa inuu qinaartaa waa inuu dhexdaada ka sanqaro dhexdaada eryadiisu waa inay adeeg kugu sii jiraan anuu markaasaan waqaana gabayaaga hadduu noqdo gabayaa shaacir almuluk amaana boqolka markaa jooga u heesa iyo dadku balaayo qabo ka sheekeeya barwaaqeeye ka sheekeeya uma aqaana gabayaa maasadu waxay ugu qurux baan tahay markay waqtigeeda timaado waqtiga ku habboon iyo war loo baahnaa oo aad u baahnayd markay kuu timaado ee islaa kuu xaalsayso ee adigoo yara qab aad kacdo markaasaa lagu baasan waqaan taasaa ku cabirayaa dareenkaasaa ku cabiray waxaa la ydhahaa warku baale afar iyo sideedkii musoo baxay waxaa la ydhahaa cawdoy balooy bayd bismillaahi yaasi botorkii cayaartoo sidaa lagu bilaabo ana biita biitiyo bila jira ku dheeraan beri hore garaad dadka waxaan ka bawsaday dhulberi ka hiray baa dhaanka loo baryayaa gabaygana burhaanow waxaa aniga lay baray inuu laba u kala baxo beeshale u kala yahay
waxay biliis ay igu tidhi hadday maasa beer tahay run baa lagu biyeeyaa, bilicsiga dareenkaa lagu baalaleeyaa, xaq baa lagu baahimiyaa. Baaqbaaqa noloshiiyo biyadiijiteediiyo xilligay ku biqishaa. Midho waxay u bixisaa oo barbaarshiyo barta lagu abqaalaa, loogu baahdaa loo buusha bixiyaa ama loo bislaystaa. Waxaa lagu bardaanshaa boqoolka iyo geediga fac kastaa intuu bogo, bulashada dagaalkana buduqay tilmaantaa. Waa buur wax lagu hago boodaanta yeelmada. Bigil ereygu leeyahay caws baarliyaan lala baxay sabooldiid, soddon laguma baayaco, boqor laguma qaabudo, biidhiqaatanimo iyo barax waa ka xaaraan. Waa biima leeda ah, waaibo leeda ah, boqorihiisa nin baqdaa ma halabsado, beydgaabku kuma galo, beentana wax kuma laha. Waa bilan mageyne ah, bogdooxeedu waa silo. Waxay bilic wax dheer tahay, waa maasada, waa tixda. Waxay bilic wax dheer tahay iyadoon baryo lakeedi ka hor dhicin. Kolkay boqorta maasadu adoo baalku kaa qoyay xadantana u baahnaa, sidii baalaleeyiyo balanbaalis qaliba leh oy ubax balaarugay isku waa bariisteen, boga kuu salaaxdee, burcad kuugu duugtee, buuda leebka kugu mudan, bay darya abaartee, bulxankeedu laba dhaca sida uurku baalaha, boogahaaga hoosiya bayrtaada qoomee, kolba baaq xiloodina barta aad u nugushahay, intuu baac u sii dego dambiina baadhkii fiix kugootiulbacdii ku taaliyo ku balbeelaa baryahaaba gacaldey. Eebaa hilaawuhu adigoo basiira leh intuu boodhka kaa tubo xiisaha basaasiya beerqaada laabtee tuduc waliguniya baar meel baa laabtee isagoo babaana ah bartakaaga ka saqaro. Ee kugu ballaadhee markii bayd la sheegayba sidii baal qarsoodiya nabay xogtaadii hadba baala daymad faraqboodaadee maase leyda ah ee baadi socda leh bistoo la soo rogo siraad bixisay moodee naftooraadii kolba baga tidhaahdiyo bishbaa eeba kuma jaro ninka yidhi ru badana ma afkaygu kala baxay. Libaax baa hal culay hal soo qaatay, hal buu helay hashii buu culay. Libaaxu marka uu runyay isaga caruurtiisu walaabo hada u firistaan halkaasi ku siga kuma soo dhacay baki libaaxu markuu ku nargeeya waa goosha u yeelay waraabihii ora ka dishay ayaa soo hunduq midaba ilaahda oo dee sidaada balan feefeekeree dee dambe ee aday waraabaha baki dambe yimaada waraabaha dee isku daya bal wixii dee xumays ahaayo ka tegay waraabo faraya feefeekeeraa qulaya ayaa waxa u gada raacdadii ragii hasha lahaa oo dee naxari soo socday ayaa ugu yimaaday isagoo naftii yaray yaraysa asigu guutilaas waxalaala wuxuu markaa wuxuu hilibka marraga wuxuu culayna kuma jiro ninkii nin ahaa intuu culay buu iskaga tegay isagu loo xibaday wuxuu yidhi ha u dhuran ruwaaxii dhuraftuu luuxa yeersaday. Intaasoo sheeke abaa ku jirta baarka waaya waxaan ku soo khatibayaa wax la yidhaaho parallelism waayo waqtigaa la isaamaxay wax intaa dhaafsasa wax badan oo kale fi jucbati ashyaa waashyaa laakiin inta waktigu fasaxaya baarkaya waxaan kusoo khatibayaa waxa la yidhaaho parallelism asalaam waxaa la yidhaahaa parall waa geed baa afsoomaaligaa lagu booy parallelism parallelismka waxaa isticmaalaa waxa la yidhaha waa qalab ka mid oo qalab soomaaliyeed wey badana aada waxaa parallelismka waxa la yidhaha u isticmaalaa nimanka qoro loo isticmaalaa nimanka sameeya musalsalada nimanka musalsalada sameeya waa qalabka isticmaalaa parallelism una baahan markaa caruurta waxu dhigaysaa de qalabyada aan la ka mid ku dhigaysaan usluubu mulxaas haddaa gabayda waaweynaa sheegayo aa usoo qaado waxaa usoo qaadan karaysaa qaar ka siyara hoose laakiinse wax waa isku mid waa taa parallelism waxaa isticmaalaa waalidiidii nimanka musalsalada waa qalab aad u muhiima muxuu sameeyaa sheekooyin paralala buu isticmaalaa sheekooyin paralala ayay isticmaalaa oo isna barsoona ayay isticmaalaa oo
waxay jabiyaan monotoniga imika qiso markaad sardiyeys imika hadaa u firtaan musalsalada waxaa jirta sheeko sheeko daba socota nin baa inoo sheegayto anigoo halkiisa joogay ninka uu latanaa xaristan asliya ulitan baluu tuulitan nimay waalayhi ayaa wuxuu dilay niman nimal beer kutuka weygeysiisan iyago saas ku leysaas bari isagoo oo hose nimay waalayhi baa isaga la dilay ninkii waalaahay la dilay buu waala mid kaloo isaga yihiin hargeysa meel iskaga tugu weysan saat ku weysiisanaya isagaa reerka u caqlay isagoo debigaa kugu jiray ninkii nafti ilaahay baa qaba labuu dilay ka waxaa la dhaafiyey tiradii walaalkii walaalkii baa isaga dilay maag baa isaga markaa lagu leeyay siyaadii dilayday ninkii baa cirkii lugu yahay waaye cirkii lugkii baa waaye aska ciida buu haysto ciida baa ilaaliya waa qaday isagoo arday inamay daba socdaan baa la jijiyay ma wadankii markii daba xaaday turku soo jir waaye bari daba waxdaa ka soo noqdo herer buu tagay toobi u tagay uu sirday iyo ku jiriyo mid yeel baa kubidaaba kutugu taada mesha maqay wuxuu yihi markii dambe yihi waa la rabta isagaa magti baan bixi isagaa iga shakiinaya wuxuu yihi miyaan gara nafti baa saa igelinaysa sheeka paralela ku jirta waxaa sheekada u gelayaa paralelism kaan isaa bulqan wuxuu yihi baashii dambe aan layidhi buu yihi waa xaruntaa dadkoodii herer baa gaari ka soo raacay buu yihi gawaalada basaska ah ayaa soo raacay waxaan soo aniga reerkaygii baa uga socdaa waxaanu soo fuulay buu yihi bas baska waxaa fushay saa soomaaliyeed islaamaha soomaaliyeed islaantu way yaabanta way calaysatay buu yihi hadday islaantumuu soomaaliyeed markay islamad dhexdhaale ay sidaa qoorta ugu shaqeeya halkaa geliyaa soomaalia ee cadag yar qaataan bas waa markay calaysan yihin islaam aad u calaysan yihin inay waataa inay yar may waataa oo caruura inan may dhalinyara oo ilmo yar waata oo shaqeeya haystata ay waata islaantu muu soo aqrays wuxuu yihi islaanti ilahay wuxuu iga dhigay buu yihi qoladii boynay garana xanadabo ayuba sheekaa isaga markaa sheekaa cuurkiisa socota sheeko sheekaa dhex socota waa sheekadaasaa paralisga kala hadlay halkan isaga maskaxdiisa sheekadaasu islaantaasu xarakaday qaada wuxuu leeyahay aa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 
سيسيريس أبوه أسيسليش يتسلسل صعروف بالغا الفرسان وحاول أقول حرور اللي بعلوه تابولي المي رؤية هي وطيبة على التابولي أسيسليش يتسلسل سالبولي حركي يبقى تيتشي يجعلو أيكو بلا برسا ولا دي الهير كروها أيكو يعني سيد عمولي حركي انت ميقو تيبولي ولا بلا وحاسي معايل معاوي بس صغار ديكي ما يكون حسن تاي وحي لا يابا تاي ديك حروتي سوتي حولا بخلي لي حروتي سوتي حروتي سوتي أيها لا يابا تاي ولا يا هاي بيجي الواجه
labada sheeko waa laba sheeko parallel labada luqur baa parallelism waa laba sheeko oo parallel ah oo midna midaha la haysan ayaa labada qof iska horkeeyay parallelism waa waxa isticmaala parallel oo markaas ninka naaqilka sheekada waa sheeko ka isticmaala labada sheeko parallel oo markaa xisib hadii qabaa sheeko laga sheeko la qoro because waxa ku jira qalbka parallelism ka waa soq bakad farshaxan uu qaatu qoro labada qof ay isseegay ee isku sheegay labada sheekay paralka mid walba mid baala mid walba mid isoo tawar maxay maana iska daarayaan oo maxay ma sabaxna sabaxna waxa iska sabax ma sabaxna mid walba mid walba waxa jira marka qolada musalsalada waxay qoraan hadda u fursan musalsalada la dheer ibn xadiba halkii lagu daawado mooyaa xaqii dukii Soomaalida dubarkii waxa naga haysta Mexico baa naga haysta Mexico inuu door way baa tii waqti uu helaa barbar way way daa way daa dalla siyaara ma badna musalsal kaas ku way dukii شيء دم غزال تليفون إذا نائب لا يلا كيمياء للدليل ما هو أقول لك التليفون قال لك إيش هو الدليل يلا دليل في البوتة هو غزال مرك الشركة الشركة سنترالا أو مفيه ما بعد تر الشركة ما كان يقول يدي القريش واحد الشركة هذا سيكون جدا كلا لو واحد صدر واحد يقول أحضر شركوين يعني مثلا حاول محاول شيء لبادي كتشي كود الشقين ورديها بقوليس وعاشق سن labada kicik ka war horti bari aashdo sheekada ku socota yaba yaraas aashsan oo ila tii la gaadiyo ma khasa waxa barbar socda ma khasa ayaa dad waxa lagu soo galaya labadii kicik ka war shaqeeyo garas aashsan oo sheekeyo socoto labada waxa lagu soo galaya habartii guri habartii soo dada iyo oo kale oo aashsan oo ay ma sheekada lagu socoto ma khasa marka sheekada la wado sheeke kaliya lagu wado wada baaye kooxa ila kii ilaati laga hadlo ayaa haddana labadii kuugle soo rikna labadii bulshada ka hor shaqo wada ma haysa haddana wada yaayo habartii oo dagii baan ku suugle hadda kii bilayska haa ya kii bilaysa tahay oo keen isku waxa barka yala waa soconaysa sheekooyin wada paralla ayaa soconaysa wariil baqiyaha